intaad hadiya la guuran yahay uurka leedahay ilmahaada, yani isuu ilaahay kugu xifdiye insha allah. Iyadana waa ducada aan kusoo gabagabeynaya, iyadana waa ducada ilmaha rabbi rabbi kuga xafiday insha allah. Oo ah waxaa leedahay ducooyinka: allahuma in kunta qadarta janiina fi batni, ilaahu haddaad ku qadartay ilmo calooshayda, as'aluka an tajcalahu saliima, mucaafiya min kulli caahatin wa balaahin, allo ka yeel mid ka caafimaad qaba balaayo iyo caafimaad la'aan iyo naafo iyo nusqaan dhammaanteed, wa an tajcalahu fi axsani suuratin, suurad iyo qaabti ugu qurux badnayd allo ka yeel, wajcalhu min cibaadika asaalixiin, addoommadaada saalixiintaana allo ku dar. Ilmaad leedaso allahuma ambitu nabtan xasana, soo barbaari calooshayda kusoo barbaari barbaaris wanaagsan. Soo ma aragtaan, allahu akbar. Hadii kartaa allah wadaa kugu ammaansaday ilmaha calooshayda ku jira, wax lagugu ammaansaday ma dayac, ma si wanaagsan ugu keen insha allahu tacaala. Ilaahu dabeecadiisa iyo suuradiisa iyo awrkiisa ii wanaajiya ilmahaygaas. Ilaahu wax uurkayga calooshaydan ku jira kelimaadkaadan magan geliya, shaytaan iyo shar baan ka magan geliya. Duca wey, soo ma aragtaan. ilaahu ii fududee, allahuma yasir xamlahu wa wilaadatahu wa ridaacatahu wa tarbiyatahu, rabbiyow qaaditaankiisa, dhalitaankiisa, nuujitaankiisa, tarbiyadiisa intaba ii fududee. wajcalhu muطiican lirabbih, ilaahu ka yeel mid rabbiga ateeca, baaran liwaalidayh, waalidkiisu baari, mutacaawinan maca ikhwatih, dadka walaalihiisna la kaalmiso, yani garab siisi wanaagsan, naafican liummati, ummaddiisa wax tara, dukra lilislaami walmuslimiin, muslimiinta iyo islaamkaba kayd wanaagsan u noqdo allo ka dheg ilmaha calooshayda ku jira. Af soomaali ba ku dheba, af soomaali ba ku dheh. Rabbiyow adigaa samaawaadkan dhulka ka haya inay kusoo dhacaan adaa ka haya, iyagoo bilaa tiira samaawaadkan adaa dhulka ka haya inay kusoo dhacaan. Ee rabbiyow raximkayga iyo ilmasidahayga waxaa ku jira ii qabo, iguna dhammaystir sida khayrka badan oo wanaagga badan igu dhammaystir. Suuraddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo abuuristiisana ii wanaaji. Soomaaligaba dalda waa batanka hadlaynaba ay taasaa. Marka si adaa ku ducaysati ilmo wanaagsan oo toosan akhlaaq ahaan, abuuris ahaan, maasha allah ilaahay ku siinaya. Laakiin maba iska moogta warbaan leeya hala balaya warba leeda heblaya walla aras heblaya hata war leeda heblaya way dhash inta dad ku taaganta halkaas ay dadku taagan, intaas ay dadku umaraysa sheekadu, halkaas ay dadku marayaanta. Laakiin wax walba xafid ay leeyihiin insha allah, iyo adkaari iyo insha allah khayr. Luqada doonays ayaa karays rabbi dheh adus yaa rabbi kaa xigiishe waxa hadda carabi ku doon rabbi dheh de thaqaafadan islaamki ayaa de carabi ah soomaa ku wada qoran alxamdulilah. Laakiin rabbi dheh rabbi yaa rabbi waxa calooshayda ku jira, waxaan ka rajaynayo oo faraxdayda ku jirto ka dhigdhe mid waxtar ah oo wanaagsan, dhammaystiran akhlaaq ahaan iyo abuuris ahaan iyo suurad ahaan ka dhigdhe, igu kaalmee korintiisa, barbaarintiisa iyo fooshiisa dheh. Ayadaba soo duca maa soo tiyo af soomaaliya weye moogta, oo iyadana ducays ku ducaysa insha allah.